بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيار تقيمها قدرين تحشمة دمودان ميل كستو تشوكتان هي هول كستود هاي سامبا وحد لين هاي كسو دواده برنامج كأريبها قويسكا ودكرقي ستان ريريو هرقيسة عدقة مريدة سومالي لان degsteel barnaamijka arimaha qoyska waxa martii noogu ah abwaan saleeban muuse nur oo kamid ah abwaanada somaliland ee gabayada sameeya hadaba mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu yahay maxaa keena burburka qoysaska maxaase laga gohortegi karaa burburka qoysaska wareysigaasi waxaan rila yeelan doonaa san hore u sheegney abwaan saleeban waxaan leeyahay markii hore ku soo dhawow barnaamijka arimaha qoyska ugu horeyna bal waxaad warbixin naga siisaa waxyaabaha sababa burburka qoysaska waxaan ku hor bilaabayaa miyiga miyiga burburkiisa waxa keena hal qodob oo qura halka qodob wax kale ma aha ee waa rag balwaawiga ah balwadale rag balwadalaha ee miyiga joogay qoysaskii way sasaayay qoysaskii dabadeed burbur ayaa ku yimid miyiga intaas oo qura weey burburka ay qoysaska in ku yimaada marka qaadkii baa ku keenaya inay qoysasku ku burburaan way ku burburaan marka ma dhinacii dhaqaalaha mise waa dhinacii ma waa dhinacii dhaqaalaha oo waxaan arkay qaar awrtii la reganayay qaar iyo baan arkay laakiin xagga magaalada hadii aad weydiisay in burburku raggana uu ka yimaada dumarkana uu ka yimaada waxa sababay uu kaga yimaadaa in xagga ragga horta wuxuu kaga yimaadaa saddex nabar balwada wuu kaga yimaadaa balwada wuu kaga yimaadaa dee ninku wixii uu soo shaqeeyay markuu weydaa qaadoon siisto dee qoysku way isku dhacaya xaggaa in balwada way kaga yimaadaa xagga khaakhaayiraadana way kaga yimaadaanoo rag khaakhaayira baa jira ragga khaakhaayiray dee qoyska oo qaraabo iyo xigta iyo islaam iyo cid walba soo salaamaya ayuu odhanayaa ninkaas intu waasha halkan yaa maray xaggan kale warbaahintana uu ka yimaadaa burburka facebook ama tiktok oo kale ama masiter oo kale yaad la sheekaysanaysa ay dumar ku yidhaahdaan iyo goor maa socotaa ninka ku yidhahdaan maganaysa iyo goor maa socotaa ay dumar ku yidhaahdaan okay nacam markuu soo habsaama miya guru ka saabsaama markuu soo habsaama ayna war xaggaas ku maqnay xaggaan isku dhuc uu ka yimaadaa burburka qoysku uu ka yimaadaa iyo taamid kala jirto oo burburka qoys qaar oo xagga ay dhibaato ka haysato oo cadaadis xagga ragga kaga yimaada dumarka oo ragga badankiisa dhib guursan waayay oo qanac keentay miyiga magaalada odaygii miyi yaraysan laana qanac ku keentay inankii yaraa shabaabka ay guursan laana qanac ku keentay oo guur yaraan dhashay maxay tahay taana ahadal isaga wacdiya baan leeyahay taa haddaan ku soo bilaabo oo xagga dumarka ka timi ruuxu dumar oo jiiraanka iyaga ah oo xagga miyiga anigu aan magac dhabay ayaa dan yar bay kusoo koreen waxay ku xulaysan jireen gaalixumaar reerkii baa dabeedna dan weyn yeeshay markuu dan weyn yeeshay bay ahmin iibsadeen ahminkii baa haddana balqay hargeysa usoo guureen markii hargeysa usoo guureen ba haddana ilaahay usii balbalaariyo bakhaaro badan bay yeesheen markay bakhaaro badan yeesheen waxaa dhacday ruuxii dumar ahaydee dan yarta ahaydee cawda qudha ku seexan jirtay waxaa wallaahi inay tidhi sariir $8,000 iibi walka war markii horena waxay odhan jireen nimaan la dan ahayn lelama dego dabeedna dumarka waxyaabaha cadaadiska ah ee dumarka imanka jooga ay ragga ku keenaya waxaa ka mid ah nimaanad la danahayn lalama dega baalayo ninkii oo danyarowa oo in yaroo wanaagsan damcay inay iska gogolanaa ayuunbaa qoyska ladan unbay dumarka ku dayanayaa dee halkaana dhibaata raggi ka haysa mar haddii uu ninkii wax helay oo hawla qabsaday oo danyartii uu ka soo gudbay xaaladii markaa ay isbedeshay ma halkii bay gabadhu inay taagnaata la rabaa mise iyaga noloshii mar hadday u kordhay inay noloshii sii kordhistaan ma inay u banaanayn may noloshii inay sii kordhistaan ha u banaanaatee waxaa la doonayaa qofka danyarta ku soo kora
marka hore wax laan yado ku gashaa dara adduun badan ay ka raadiso kale burbur qoys u dhalinaya laakiin ma wax la ninkii lacagtiisa hawkeed noqoto ee gabadha waxba weydiin saas ugu jeeda ninkii dabad aan ka markay dhacday $10,000 iyo wuxuu dabadnay ninkii uu qancayo ee dadsaad dabar waxa ay doontaa gaari $500,000 ama $1,000,000 ba haye qoys ku burburo haye markiiba marka maxaad waxii weydiinaysaa buu ku burburay soo burburo wuxuu yiri gaariga Afrika bay ibsan ma ka yaabay doorka dumane inaad tiray yiin inagu miyiga iyo in aw yaraa walaal ku soo wada kornay haye ninkii dabadna garow sidee uu ku furay gabadha garow oo isas kaana way ku daydeen badan oo burbur okay oo ii ma hebe kale isma wees haddana xaqii nuxurkii hooyada ee khaladaadkii markaas ku soo wada xoriyay wada xoriyay wada xoriyay markii dambe wuxuu ma hadana idun hooyadii aabaha waxa la yiri marka hooyada saddex goor wax siiso aabahaana ma wax siin hooyadun ba haddana xaq u badka marka ma hooyada kugu kaliftay gabaygaasada uu waalifti markii uu horeeyay gabayga waxaan markii uu horeeyay waalifay marka la eego qoyska timaqa guud nooyani dibaatooyinka dumarka ka haysta xagga qoyska iyo guriga ayaa gabayga ay u kalifay anagu hadaan raganahay biilkun baan kana dibin ma haysto okay dumarku 9 bilood bay sidaan in way walaacayaan in way korinayaan way nuujinayaan way ka maydhayaan in xafaayad haday tahay haday adigu guuda ka bin tahay wax laga gayoon kara maaha iyo haday dheeri karin tahay waxa la waxa soo dhigay hooyadu qaabilsan tahay dabad hooyada haa loo dulqaataan ila markii dambe kusoo go'ay oranaya gabayga in khaladaadka hooyadu yaa leeyahay okay loo dulqaataa ragow baan dabadeed ragow ku wacayay ayad ku wacayay gannis okay okay marka waxyaabi aad la socotay ku aad kaga qaadatay weeyaan waad yahay balaaniga iyo dhageystayaasha iyo gabaygaasi hooyo aya noblo noblo hooyalayay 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 hooye hooyalayay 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 hooye hada gabayga anigu yar baan harud ku ahay had baanigu odayay u hatu fiimane hudhud ba wari soo dire hooyow soo sheegay hoggaankii sagaleynku rabbigu haybada u yeelay hadii aadan goortu rabbigu haysay yiri koonka hareertii saxaabu ka jaray hooyo feer bidixay hamaalow abuuro caruur hadiyaday hintahoodii baanay markaan habuuga sheekeeyo hilbiyaa beheniyo cadkii hooya laga gooyey hal markuu ilaahay ka dhigay hadii inintooda halagu abuuray umay hooyadeenta halkii nalagu beeray umay hooyadeenta haye hoygii aan ku noolaan jireen huruudnay weeyaane hadigaanu jiifniyo umii hariici weeyaa hayeshe sagaalkay umay urka nagu haysay hooyadu waxay quudatan habuugu nolayne halkan dunida waa tan ku nimi hooyadii adkede hilinkii ifnooso maray hooyadeen tahay habeenkaanu dhaalaneenu nimi hoygaaniyo daartan habkaynoo bilowdiyo umii hooyanaasahaa
هراد كانو نوغنا يتن يهو يادين تاهاي هل كانو لاشا كوداي امي هو يادين تاهاي هيغان كو إله نو ديري هو يادين تاهاي هلال دورة تيفكي وحي هوغا نصار تابا هريرا وحان لبان لقددا كوها مينا توسبا هبين كان هاگاگي فردiga هوبين ين غيبني همنا تيري دعام كي أذكا هو يا بابشاي أنغو هادا غينا أو هادا الكبارينا هو يا معالي وي انتي هادا الكي نو شاكتي هو يو انتي كالي دي نغو هو ريسي سي هبا تيري حمباركي وانا هو يا داباركي هرابتا مركان دافنين هورو كعنين بودني هم بغليني رادقات كوا سعود هورانتي هبو باي امي نغو تيرا هو يا موچا باي هغدا اي تيرا هدا نغو دين هو يا وبدكده هورتنوي كلكي ناسيهي هويا ناغديسي هبينكي يو درارتي يو مركي هاري مدي چوكتو هوبا ليدي نغو سبتا هويا آموداي هالكاسي شيش نغوين هويا ناساهاي هرابتا مركان دافنية غوغا لحاد هوري هويا دا عدي غو غليو هوشا فودو دودن هايبتيو وحينو ديكتا هويا ديما هاي كوهانو نيو وباد كوا هويا كوري سيي هالكا نولاشا كوداي امي هويا دين تا هاي هالكا قروح درير كي امي هويا دين تا هاي هالكا دبار كرير كي امي هويا دين تا هاي هالكا عغا هارير كي امي هويا دين تا هاي هالكا مغا عرير كي امي هو يادين تاهاي هاو شرير هاو وينكا هايو لغو هالي هاي و هاو والا مدي هاي داشيو هو يايدي الكيد با تحدا هو يهال كسان كسو قابي ما شاء الله كسو دمي اديد به هو يدو قالو تهي لغمانا مار مكرو مروال بنا هو يدو وا هو يغا قرقا وار لما قيمان كرو بلا حد بادي نعا هو يدو مركا نوكاني بان salaabaro ma jirta gabay labaad barnaamijku madama gabagabo ku dhow yahay oo aad sameysay oo aad isla waalidkoona ka sameysay isagana madama uu hooyadii sameysay gabay labaad oo in haqi waalidkii aan ka sameeyay ma jiro laakiin waxa jira gabay markii aan kulahaa aabaleeda okay gabayga aabaleeda wuxuu ahaa markii madaxweyne Muuse Biixi uu soo bixi doono ee loo ololeeyay ayaan anigu waxaan u ololeeyay Muuse Biixi okay muuse biixina waxaan ugu wareelay markaan jabhada ahayn ayuu xagga isgaarsiinta ayuu saraakiisha sare kaga sirri wuxuu ka warnayaa madawala adin raashin baala adin maalin maalmaha kamid wax lagu yiri irbadii iyo shilishadii miyala adin irbadii iyo shilishadii isku mid jiray miyala adin saasad dabadno ayaan muuse biixii ku talaaday saasad dabadno ugu wareelay gabay aaba la ilaahdo ayaan dabadna halka ka tiri wayaalayay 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 hooye wayaalayay hooya layay hooyaalayay hooye ofta gabay gowataan ku xiray wayo wogiyay ma kana wanti sanfuro waan akhriyayay balaani raahda mantana tahay aragtay laabtaydo istimaar ku gurtu arliga xooga la u sheegtay intii qaalka joogtay markuu ureetidina ayay afarti xaroodayna yiri amarna no sheegtay suusoodka goortu xiriyo ureedka gaadiidka aan faagooyay badiyayntu moodarka u diiday awraha markii lagu safray tucdu ubataysay ilaahay markii la cuskadiyo ayada hadii intaa ina biixi waatu tahaad ogada u tagaye waatu af meerka tagiyo ararada dheere waatu abaabulee sanam ururadoodu iyo istaraaji waatu ka dhigay agaqa ahaadae arbi sabanka kaaraha markuu wiirba jiida iyo igsaasyada markuu kaga dhuftay
ولا شي باسي انتو شهيد ايانتي مكيو وحسي ردي إساقي يستي سنار لغا أيدي ميسوغا إري يدينا واتوها وضايق بيلو دي أدمسفير كواتو هودا أدين تيري ميغي ما كان على دور تيو أبنو نغي إم أدعي ينبي حبا أو صغالا إما كان على دور تيو أبنو نغي أدعي ينبي حبا أونو صومر إما كان على دور تيو أبنو نغي أدعي ينبي حبا أو صغالا وحنو قد قلي دونا محالا قهور تيكي كرا بربركا قويساسك إغسي كورنية iyadoo haddana halkii miiga iyo halka magaalada aad ka eegayso burburka qoysaska waxa laga hortay kara toban iyo too iyo tirima wax waliba wankan ka soo qaadanay markaan number 1 ka soo qaato xag ragan ayuu saarayaan awooda haye kulli deewaalay maqlaya darag wi maqan doonaa haddana ilaahay tii xaqaha magaraysa wuxuu ilaahay sheega number 1 annagoo xaq bilwada iska deynaba horta laga hortay kara number 1 ka number 2 gana waxaan leeyahay nima la danaayna lagma deeday ba layday dadumar ku dumar kale yaani nagaga dayna ka tan yartaa in deeyana kuwa kale in qoysaska la danaan in kaga dayna in talabada la qaadaa ba layro marka dan yarta tahay labiska ka sareeya xidhan yahay waa inaad xidhan oo magaranaysaa haddii farsamo socota sax kisa san dumar kana magaranaysaa iyagana leeyahay inta dan yarta lahayna la saayira baan leeyahay marka la saayira ragiinaad leedahay iyagana ragiinaad la saayira qayb kale dumar kuma hayay waxa ay soo iibi tabeen nimaan la danahayn la lama dego baa leeyahay dhaqankeena hore nimaan la danahayn la lama dego sax marka dumar rag u sabrayaan hadii laakiin ninku wax helo bay u deynaysaa wali marka waxa la helo waxay doonaan marka gaar laakiin inta dayrtay yana ku dayna kuwa ka danta badan haday ku deedan oo burburayaan adiga dhageystayaal intaasina waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijka arimaha qoyskood ka dhageysanayseen radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa marti noogu ahaa Abwaan Saleeban Muuse Nuur mowduuca barnaamijkuna waxa uu ahaa maxaa keena burburka qoysaska maxaase lagaga hortagi karaa burburka qoysaska waxa dhageysanayseen sida uu uga waramay dhibaatooyinka ay leeyihiin qoysaska burburkoogu balse waxyaabaha lagaga hortagi karo ayuu abwaanku inoogu soo xiray barnaamijka hadaba dhageystayaal barnaamijkan waxa iska kaashada wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Soomaaliland waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokeyso barnaamijka farsameeyay Saad Axmed Aydiid soo diyaarintii soo jeedintii anigu amnay Ibrahim Dhaqtara waxaad ku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh